مدح منك حقيقة كمريد الصومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أهنا كسمها مدح منها قرنك الصومالي لان استقوا كهل مجا عيسى كان دولدة إيه كشعب الصومالي لان وحو تعسيو دري أقويهن كا وحقرت كوايل كقوسكي إهلدي قرابدي أصحابتي إيه جودهم بشعب كمريد الصومالي لان إيه وكجريودي الله نحريستي كناها كورابية مرحون عبد الرحمن إسماعيل راجي وكجريودي دلك كندا مرحوم كون حضور الموضوع كلها dadaaladii nabadeynta dib u dhiskii dalka iyo horumarradii kala duwanaa ee ay Soomaaliland gaadhay muddadii 26 sanadood ahayd ee ay madaxa banaaneed wuxuuna kamid ahaa aasaasayaashii dhidibada u taagay xarunta akadeemiga nabadda iyo horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland kusimaha madaxweynaha qaranka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saydici ahna madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu marxuumka la uga bariyay inuu naxariistii Jannada Firdaws ka waraabiyo qoyskii eheladii qaraabadii asxaabti iyo shacabka Soomaaliland uu ka baxay marxuumkuna in eebe samiriye iimaa saadiga ka siiyo geesta kale gudoomiyaha xisbiga midnimada iyo horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi ahna murashaca jagada madaxweyne ee xisbiga oo ku hadlay magaca gudida inta ka golaha dhexe garabyada xisbiga laamaha gudaha iyo dibadda iyo gudahaan baxumnaha iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye waxa uu tacsi u diray qoyskii qaraabadii eheladii iyo gudahaan bashacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu ka geeriyooday marxuun Cabdiraxmaan Ismaan Raage oo ku geeriyooday dalka Kanada marxuun Cabdiraxmaan Ismaan Raage oo kamid ahaa saraakiisha xafiiska hay'adda Interpol ee bariga iyo bartamaha Afrika waxa uu kamid aha xubnihii aasaasay akadeemiga nabadda iyo horumarinta jamhuuriyadda Soomaaliland tabac badanna geliyay horumarinta dalkiisa hooyo ee Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi waxa marxuumka ku sifeeyay aqoonyahan karti badnaa door badanna ku lahaa horumarka Soomaaliland ay gaadhay gudoomiyaha Muuse Biixi Cabdi waxa marxuumka la uga bariyay inuu naxariistii Jannada Firdaws ka waraabiyo qoyskii qaraabadii eheladii asxaabti iyo gudahaan bashacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna uu samiriye iimaan saadiga ee bakasiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un